اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. أنا عبد الكريم عبد الله حاشي تاجر ياش حسنينا سلطان مهدي عبد إبراهيم سلطان كوربتشوك سومالان أوكي مدلك إنجليزكا مقالة بريستول أيام القصور دوينينا وعشوكا مدح رقم يدي سومالان ونوكا هارين وعشوكا وسيرو حكومة وعشوكا ان هاوينكي دانيرتي والو دني هي سودوينتا سلطان كوربتشوكا سومالان سلطان مهدي اونلاين كوسو دوو دلكاغو هويو ان وعن كوسو دوينا مغا جمهورية سومالان وعن كوسو دوينا مغا تاغيرياش حوجينتا حزبك كلمية رقية دمر انغونو كلا هارين ما أنت واحد سؤال وين إن سلطان مهدي إبراهيم سلطان كقربتشوجا سومال الآن سلطان كاسودل كيس آدي هذا نقول فرحسن هيك حكومة هان يك حسبيهان بقى فحن كلنا هاي سلطان كسر دو وادل كاجي أو إم بدن كوه حسي حوله قرن أت قربها سومال الآن وجه حسينا إم كحل كان أتقدر درجلين دونتو إم كنا واسود واسود وين فكاس سلطان مهدي إبراهيم حلنا هاي دل كاجا هو يك سر دو سلطان مهدي إبراهيم وحلينا هاي دل كا كوسه دو سلطان هذه أتبان ثلا ده هذا يتو صالح أو باهنا هاي هو إن وين هي حس بيجا وسيره دي يوم معمول كي حكومة الصومال لان إنتو بديار بحاجة كوبيهين سلطان سول دو بان كلها هبره سلطان كبعدي غور جابن هذا الكيت جابن وحان يسكون نمدناي إن عن دل كهو يكوسه دو إنه سلطان مهدي عبد إبراهيم inaan nidaahno ku soo dhawow dalkaagi hooyaan nidaahnaayaan isugu nimidnay anigana si gaar ah u xuseeyaayo waa suldaan dhalinyaro hadaan anagu wasaaradda dhalinyarada nahay suldaankii dhalinyarada soo degay baan u leenahay waxaad ka garanaysaa dhalinyaro fara badan oo halkan taagan oo kala duwan oo xafada argeysa iyo wadanka oo dhan iskaga yimaaday waxay yiraahdeen waa suldaan aanu si gaar ah xiriir anagu aan u leenahay ayaanu ugu nimidnay suldaankan ayay yiraahdeen markaa suldaan salaadintu laftoodu si ay dhalinyarada u kasbadaan dee social media waa inay la socdaan oo waxa weeye inta England iyo Hargeysa waxa isku xiray waa social media isku xiray dhalinyarada aad iyo aad baad u mahadsantiin suldaankana soo dhawow baan leeyahay mar labaad dadkii waa la dhameeyay anigu afka dawladda ku hadlaya xisbiga iyo dawladduba dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa maxaan ku hadlaa sultaanka qulbajooga mahdi waxaan leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhawow dadka ku soo dhaweynaya waa dadkaagii waxaan ku leenahay welcome dalkana inaad timaadid waa loo baahnaa in aad fikrad ka qaadato waa loo baahnaa annagoo xisbi iyo dowlad badan waxaan ku leenahay ku soo dhawow hadal kala badin maayo waqti calcada la joogaa waa maasantiin waxa weeye runtii annagoo maxayday xoojinta xisbiga kulmiye gruubka la yidhaahdo waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynay sultaanka qurbajooga mahdi oo runtii ah sultaan kayaga oo anagu qurbaanka imid isu magaalanay waxa weeye runtii sultaanka qurbajooga marka waxaan leeyahay mahdi ku soo dhawow magaaladaada iyo dalkaaga hooyo salaamintiin waxaan ka salaamayaa runtii waftiga ballaaran ee halkan jooga ee wasiirada iyo salaadiinta iyo haweenka ee runtii halkan goobta ku sugan anigoo magaca ku hadlaya xildhibaanada golayaasha deegaanka oo fursad maanta u helay inaan sultaan mahdina soo dhaweyno oo ribootkii ku soo dhaweyno sultaan soo dhawow dalkaaga ku soo dhawow dadkaaga ku soo dhawow aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa safarka aad noogu timiday wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kolleydii hadalka waa la wala yidhi sultaanka waa la soo wala dhaweeyey anaguna aanna intaasan ku darsanayaa sultaan soo dhawow waa gacmo furan iyo qalbi furan aad iyo aad baa mahadsantiin halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo ah garabkii kulmiye bahweyntii kulmiye waxaanu ku soo dhaweynaynaa sultaanka qurbajooga mahdi ayaan aad soo dhaweynay waxaan leenahay welcome to Hargeysa waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa sultaan mahdi ibraahim oo ah sultaanka qurbajoogta UK sultaanka waxaanu leenahay ku soo dhawow somaliland waxaa lagu gartaa ninka haldoorka maalintay rabatu yimaada is soo taaga maanta waxaanu ognahay in doorasho loo taagan yahay
oo xisbiyada loolan ku jiraan de waa raga hal door ka ah ee ka shaqeynaya oo yimi sida ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada ka dhacaysa maalmaha fowd ay nagu soo haya Soomaaliland marka soo dhawow baan leeyahay suldaanka afka dhalinyarada Soomaaliland waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dalkii hooyo ku soo dhawayno suldaanka qurbajoogta Soomaaliland suldaan Mahdi Ibrahim Cabdi wulibana ah suldaanka dhalinyarada Soomaaliland suldaanka wuxuu ajeeb ku yahay dalka gudihiisa iyo dibadiisa wa dhalinyarada oo dhan xidid buu leeyahay waa suldaan markaanu jacayl soo dhawow baan ku leenay dalkii hooyo marka hore Ilaahay baa mahadle Ilaahay halkan isku keenay waxa la ilaahay alxamdulillaah rabbil aalamiin marlabaadka waxa soo dhaweynaya salaadiinta wasiirada haweenka soo dhawaadaan leenahay marka kale suldaanka qurbajooga Mahdi Ibraahim soo dhawow ku leeyahay wadanka Mahdi Cabdi Ibraahim warka wadanka ugu soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhaweynayna alxamdulillaah rabbil aalamiin soo dhawow salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayyim wa salaatu wa salaamu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wa saxbihi wa sallam wa maanta sharafno ah inaan madaarka ciyaal aan ku soo dhaweyno suldaanka qurbajooga Soomaaliland suldaanka dhalinyarada suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo maanta noogu yimid oo markii ugu horeysa soo gaaro dalka ay tahay waxaanu leenahay suldaanka suldaan soo dhawow aad baan ku soo dhaweynayna arrimaha gaaran uu la soconay qurbaha saad uga shaqeysan ognahay halkanina waa halkii dhulkii hooyo oo aad maanta timid waxaan leenahay hadaanu nahay dhaqankii anoo ku hadlay afka dhaqanka Soomaaliland inta joogsiinta maqanba waan ku soo dhaweynaynaa waan kugu soo dhaweynaynaa anagoo dhaqankiya dadweynihiya iyo xisbigii qaranka oo xisbigii kulmiye ayaan kugu soo dhaweynaynaa oo in badan aad ka shaqeysay dibadda aan ognahay hawlaha iska qabatay halkana hawlo badan oo xagga xisbiga ay ku yaalaan inaad kala shaqeysa waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawow waan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku leenahay qurbajoogiina haddii la yiraahdo waxaan u faranaa in suldaankooga qurbajooga Soomaaliland ay la shaqeeyaan halkana waan ku soo dhaweynaynaa soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa asalaamu calaykum waraxmatullaah marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka wasiirada sharafta leh golayaasha qaranka salaadiinta waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo markaan anigu imaado aan arday u ahay anana u imaada aqoon kororsi waxaan si gaar ah iyakana u salaamayaa haweenka iyo xisbiga kulmiye oo anoo xisbiye badan la lahaa muxuu ahaa gacansaar maanta aan halkan ugu imiday xisbiga kulmiye ay shaydu qabanayso si gaarana maad aragtay abooda aanu saarayo oo aan leeyahay xisbiga kulmiye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quwadda iyo sharafta leh idin soo dhaweyseen saxaafadda ayaan u mahadnaqayaa shacabigii Ingiriiska iyo Yurub iyo Ameerika gaar ahaan magaalada Bristol iyo xoojinta xisbiga kulmiye nimankii dardargelinta sameeyay ee reer Bristol ahaa dhalinyaro aad u firfircoon magacaantooda soo koobi karayn oo maanta halkan hadaan ka wada sheego maad aragtay aad iyo aad baan ugu salaamayaa dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.